الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى، وقوموا لله قانتين. وقال صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب به العبد الصلاة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم: ولليل إن تكذب ولليل صلاة وشيء قيمة آت وآت كوين صلاة وحي حريسة أي كحريسة أدنك يربيسة وشيء كلية حريك كلية أدونك يا ربي جيسوس كحرت ولا ليال ما عن شيء آت يؤات أير أدونك نوحى لوجوه على كيسان قفك مسلم كوجوه وحكى لما عن وصلاة وصلاة حدو صلاة أوه ووقت غيرك إلى ليو وصلاة ركن غيري أركان تيري وكيفية ديري مبتلات كيري ilaaliyo adduunku ku badbaadayaa nolol wanaagsan ayuu ku noolaanayaa, balse hadduu salaadu ka tago nolol ciriira buu ku noolaanayaa. Aakhiran cadaab baa u dhiman, cadaab baa sugaysa. Walaaliyaal, salaadu waa shayga keliya oo aakhira lagu weydiin doono, waa su-aasha ugu horeysa oo aakhira lagu weydiin doono. سؤال انت لغو ويدين كورتان وغو هريس لغو ويدين دونا وصلاة هدي ونكسناتنا أعماشك لكوي ونكسناليا، بس هدي حماتو أعماشك لحماليا. ولكي بيو صلاة هيا عيساني ما أهن مدير ما أهن مدير يا لغو تذكر مسلم باسي غنيسا هدن وحد تهي تاريك الصلاة. مسلم باسي غنيسا diinta alle ma rabtid. Muslim baa sheeganaysaa salaadii waa lagugu baranayaa, waxaa lagu dhahayaa nakeen salaada oo waad diidaysaa. Magaca muslim baad wadataa. Muslim baad sheeganaysaa salaadii ilaahay xerigii ilaahay aad jaraysaa. Ka waran ninka xerigii ilaahay jara, xaa u dhiman adduunka muxuu ku nool yahay hadduu xerigii ilaahay jara. Keliya xerigii ilaahay waa salaada. Salaada ayaa qiimo weyn. Hadaa salaada ka tagto waxaa tahay dameer afka ka xiran. Dameer afka ka xiran baa tahay. Xayawaankaa ku dhaan weliba, arigaa ku dhaan, lo'daa ku dhaan, geelkaa ku dhaan oo la cuni karo xalaal ah, adiga wax aad tahay ilaahay xaggiisa ma tihid. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay: mathal alladhi yadkuru rabbah والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. الله أكبر. وحولي هاي كان حسس فديسة ربك حسن كان عن حسن تساليهسة وحوي الله قف نولي قف دنتين ذكرك وحا كمدع صلاة صلاة وقات كتكتور إلهي حكيس وحا تقف عن قيمة لهين وميت عن كنولين. هذا صلاة أكتور وقت يدينك إلى لسر ruknideeda iyo arkaanteeda iyo mubtilaadkeeda ku ilaaliso, shuruudeeda ku ilaaliso, aad wanaajiso aakhiro waad ku badbaadaysaa, adduunyadana waad ku badbaadaysaa. Walaalkaygiiyo, waad u jeedaa salaadu waxa kaliya lagu liiwaado waa salaada. Ilaahay markuu ka hadlayay muminiinta oo suurad qadar maxaa muminiinu ka hadlayay waad arkaysaan sa ugu soo hadlay. وحول الله سبحانه وتعالى وحدي والي مؤمنين تأيال إيماتي سبب بك محيكو لي والي مغرى نيسا محيكو لي والي
waxay ku dhiibaanayeen salaadooda gudahooda qusuucayeen. Aawi maanta qusuuc iska daayay salaadii inaan la imaano nagaga baranayaa, war hoos salaad dukaa lagu barinayaa, war soo kac na keen masaajidka na keen salaada dukana lagu barinayaa. Goormee khusuuc imaanaysaa? Mu'miniinta Ilaahay ku tilmaamay alladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum cani illahwi mucriduun. Allahu akbar. Mu'miniinta waxay ka jeesan jireen hadalka lahwiga ah markay maqlaan, way ka jeesan jireen. Maanta adiga salaada waxaad ka jeceshahay inaad sheeko imaalayaan iyo aflaan baad ka jeceshahay salaada, waxaad ka jeceshahay qabiil in lagugu sheekeeyo, waxaad ka jeceshahay dad inaad saxmatid aad cayso, ayaad ka jeceshahay salaada. Salaada xaggaagu waxay ka tahay mid aan qiimo lahayn, balse waad arki doontaa maalinta yowmal qiyaama, markaad aad ag la hortaagaya Ilaahay hortiisa oo dadka lagu xisaabanayay salaada, oo adigana kitaabkaagii gacanta bidix lagu siiyey aad khasaartay, oo wadani ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Allahu ilaahay la koriyo, fahduuhum ilaa siraati aljaxiim, ku hanuuniya wadada jaxiimta, ku hanuuniya wadada jaxiimta ayuu leeyahay malaa'igtu amrayaa ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaad arkaysaa saaxiibkaagii oo jannada oo wadadiisa maraya, adigana naarta jaxiim wadadeeda maraysay, weliba aad xirxiran tahay malaa'igta ku xirxirtay ayaad arkaysaa, oo dhulka lagu jiidayo adiga iyo inta kale oo gaalada iyo munaafiqiinta iyo haaruun iyo fircawn iyo qaamaan haamaan kulli waxaad arkaysaa adigoo kooxdaasi ka mid tahay, oo asxaabkaagii saaxiibkaagii oo jannada u socday. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay markaas waqifuuhum innahum mas'uuluun, war hoy istaajiya, waa la istaajinayaa malaa'igtaa la faraya, waa la joojinayaa. Waxaa leeyahay maa lakum laa tanaasiruun, ma idin sugnaaday wax idin gargaara, wax idin gargaara ma idin sugnaaday, ma haysatiin wax idin gargaara. Waa kuwa maanta dikriga ilaahay diinta ilaahay ka jeestay salaada diiday taaku salaad noqday, kuwaas way maalinta yowmal qiyaama kuwaasaa la weydiin doonaa. Allahu akbar. Waxaa markuu ilaahay u dhaho maa lakum laa tanaasaruun bal hum alyawma mustaslimuun, markaasay bal iska dhaafee inay hadlaan maalintaasi hum ayagu alyawma maalintaas mustaslimuuna, way hogaansan yihiin, way isdhiibayaan, way toosan yihiin. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون أي إليها إلهي سبحانه وتعالى قال وذا قارك كلا أي فير فيرين أي وإسأل هي إلى الجواب ما هي ما أنت فرصة هيستا ولا كهيو ولا شيء دي ما أنت فرصة هيستا عف ما ذا هيستا دل يبني ما ذا هيستا وقت هذا هيستا وعبادة أتكو أتسامي كرتيت وقت أدين تأذ بركة هذا هيستا ما لنتاس ma ah maalin diinta la baranayo, ma ah maalin salaad la tukanayo, waa maalin yowmul jazaa hal jazaa ulixsaan ila lixsaan. Maalintaas waa maalinta kalbixitaanka, ilaahay hortiisa la taagan yahay, ilaahay hortiisa la taagan yahay. Waa maalintii gacantaadii bidig midig kitaabkaad ku qaadan lahayd ama gacantaadii bidix kitaabkaad ku qaadan lahayd. Laba wada ayaa la marayaa, fariiqun fil janna wa fariiqun fi saciir, qolada jannada ayay wadadooda marayaan, qolada fasaciir ayay wadadooda marayaan. Walaalayaal, rasuulku wuxuu leeyahay salaadu maalintaasi addoonku qofku waxa ugu weyn ugu hore la weydiin doono waa salaada. Haddii wanaagsanaato acmaash kale way wanaagsanaanayaan, hadday xumaatana acmaash kale way xumaanayaan. Walaalayaal, salaada ku ilaali waqtigeeda, ku ilaali waqtigeeda. ولا للأصحاب تلوذك هل كان المصاب مريم إلى تفسير عليكم.